munaasibada ballaaran ee baahweynta garab ka mid ah xisbiga mucaaradka udub uga soo digrugteen xisbiga kulmiya ayaa noqonaysa abtii ugu baaxadda weyneed ee siyaasiyiinta tirada leega ay isugu soo biyeeshubtaan xisbi ee siyaasiyiinta hormoodka ka ahaa xubsi bashada ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee macdanta iyo biyaha ganacsiga wasiirka ciyaaraha iyo hidi iyo dhaqanka iyo barasaabkii hore ee gobolka murudi jeex garyaqaan barkhad jaamacaar iyo matir sharaf aada u tiro badan waxaana soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici oo ku ammaanay go-aanka ay qaateen ee xisbiga kulmiyeena uu diyaar u yahay ee soo dhoweynta iyo inuu tala wadaag ula yeesho mucaarid iyo muxaafidba cid kastana ay u furan tahay inay ku soo biirto xisbiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa kaloo uu ka hadlay in guud ahaanba adduunweynaha ay soo fuu saartay ee dhaqaale xumo iyo colaado ka aloosan buu yidhi madaqadaha qaar ee taana lagaga gudbi karo tala midaysan iyo wadajir sidoo kale waxaa goobjoogaha madasha lagu soo dhoweynayay siyaasiyiinta garab ka midig ee xisbiga mucaaradka udub wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane maxamed nuur calaala duur wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane cabdicasiis somaale iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta mudane cabdi xaabsade oo dhammaantoodba dareen iskumida kusoo dhaweeyey garabkan kusoo biiray xisbiga talada haya ee kulmiye gudoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi ayaa sheegay inay si kaliya laaba usoo dhoweynayaan xubnahan kusoo biiray xisbiga taasina ay muujinayso biseelka siyaasadeed waxqabad ee xukuumadda haatan jirta ay ku tallaabsatay waxaa kaloo uu si adag uga hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye fikirka iyo hadallada kasoo yeela dadka qaar ee ka dhana madax bannaanida jamhuuriyadda soomaaliland taasoo uu sheegay inaanay gorgortan geli karayn jiritaanka jamhuuriyadda somaliland gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay siyaasiyiintii garabka midig ee kasoo gaayay xisbiga mucaaradka udub waxaanay sheegay inay tallaabadan ay tahay tallaabo ay aayahooda kaga tashadeen kadib markii xisbigoogii ku dul burburay kuna qanceen waxqabadka iyo siyaasadda firfircoon ee xukuumaddan haatan talada haysa ا